Bro, and you are a channel. I had the sword of any. What had who is her? Who is her? We see Hagalitki Hagalitka Koresalam. Who is the staff in my summer? Number Malan. The name of that could be good. Abdagalo Holo Kalagas, my number created come to Siro and Rena. May was so radical and sort of with the missile to my grass. The mayor, Hagalit could be good with it, but waxaan isiri inta dad meesha mareeyada ugu gaaban moobtay qof aad hadhow ku dharar sheegato asoo maro ah wana ka dherdo baagag waxaad ino haysa ah waxaan ino haya hees mariyal mursal ciise ay kaado ha maamadi fanka ayaan leey halkan aan aniga ka soo xusaya deemid uu banaa anigu nooga jacsinaya ha dhigahaaga baagag waa ku soo laaban doona marka heestaas si kaado adiga iyo daawadayaashaan idii kala baxay hayisnaas Dalai radis kagi, wai wai wai. Wanku dalai
waxaan jeclaan lahaa inaan ka salaamo halkan ummadda islaamka meel kasta joogto ayaan aan lahaa horta ciid mubaarak oo talabada fanaaniinteedii halkan la buuxda oo maamaday ugu horeyso sahra iyadana waan salaami lahaa waxaan kuula badan yintii adigana waan ku salaami lahaa hooyada iyo ciyaalkaygana waan salaamaya sidoo kale waxba waan salaamaya aad dad waasata anagu raadiyo ku salaamaynaa ciid mubaarak baa